horta maxaa madaxweyne xasan waxaa haysato ninkii ilmo korsaday oo caruurtiisii asaga intay u hanan qaadeen baarinimo meeshii asaga uu ka sugayay markii asaga uu tabargalay anaga laygu falaarta igu soo rido u galay makartiya وكم علمته نظم القوافي محمبري سيدا قبل يقلو تيريو فلما تعلم القافية تهجاني مركو سيدا قبل يقلو تيري أنا لو بعاي ومسوق بلاوي ما عمل قبلات ما أنت إسو ما أركان ما عمل قبلات دولة إسو أركان دولة إسو أركان وحنا ما فدرال قاب بقى الجير وكم فدرال بركة دولة بحق إيه دين لوضه هو سيمان لقدم بيواي سألنا عند كورا وحوير النين وفو جيوك سنايان markaas uu kulay iska jir yaa inta aadan igu joogsanin iska jir dhasan anay aan maartay oo aan kaaga ma kartay markaas waxa la yiraahdaa dawladdu mushkiladda maamul goboleed oo aan baarlamaan la soo marinin waayo marka hay-ad kaliya xataa marka la dhisaayo waa in sharciyada inay ku dhismaysa la keenaa golaha ma gartay maamul goboleedyadii markii hore la dhisaayay sharcigii la rabay in baarlamaanka la mariyo ayaga la yiraahdo awoodda maamul goboleedyada waa intaas awoodda dowladda dhexe waa intaas dowladda dhexe ayadaa dhistay maamul goboleedyada ogtahay xilligii madaxweyne xasan sheekh maamul goboleed markaasi ayaa ay ahayd bilowgii guddoomiyaha baarlamaanka waxaa nooga ahaa allahu naxariistay professor jawaari halka sarta ay ka qurunsan tahay su-aal waxay tiraahdaa alifkaa xumaada albakhra ayuu ka wareersadaa maamul goboleed iyo aqalka sare midkoodna baarlamaan inta la keenay lagama doodin waxay ka abuurmeen madal baarlamaanka inuu ka doodo ayuu xaq u lahaa wasaaradda arrimaha gudaha wixii iyada ay soo diyaarisay maadaama dalka federaal uu yahay wixii ayaga iyo madashaasi ay ayaga isku dardarsadeen iyo markaa guddoonkii baarlamaanka iyo madaxtooyadii iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo madashaas ee la sameeyey ayaa waxay ahaayeen meesha ay kasoo abuurantay mushkiladda maamul goboleed oo aan baarlamaan la soo marinin waayo marka hay-ad keliya xataa marka la dhisaayo waa in sharciyada inay ku dhismaysa la keenaa golaha markuu baarlamaanka uu ka doodo madaxweynaha dikreeta uu kusoo saaro markaasi ay inay dhaqan gasha loo baahan yahay maanta wax kale iska dhaaf dowladii dhexe iyo waxaa ishaysta ee maamul goboleed marjac loo noqdo male sharci ayay lagu kala qabta male maba dhisna maba la samayn aqalkii sare ayaa loo dhisay maamul goboleedyada inay asaga ay la shaqeeyaan ayagana sharci ayagana maanta maanta haba yaraatee oo hadda ay kubil aqalka sare marjac ma jira aqalka sare hadeer wuxuu leeyay anaga waaba nagu fallaagoobeenba maba yani anaga mabana aqoonsanaba ma gartay maamul goboleedyadii markii hore la dhisaayay sharcigii la rabay in baarlamaanka la mariyo ayaga la yiraahdo awoodda maamul goboleedyada waa intaas awoodda dowladda dhexe waa intaas awoodda maaragtay hadda inay sameystaan haddii hortoodna la dhisin bilowgiina la dhisin inay hadda un ka fikiraan soo ma ahayn maadaama ay leeyihiin waa inaga tuugi lahaa su-aalina hadda kahora wuxuu yiri nin waa kugu joogsanayaan markaas uu kuleeyay iska jir yaki inta aadan igu joogsanin iska jir dhasaan anay aan maartay oo aan kaaga ma kartay markaas waxaa la yiraahdaa dowladdu haddaba marka qaar waxaa yani aada maqlaysa iyadoo dhahay waxbaa dhacayo markay dhacaan kadib ayaa dibniimo soo baxayo waxaa halaga taxadiro saaha la yeel kar yaki attaxadiru qabla alwuquuc ma kartay waa inta aanan dhicin ayaa qofka la taxadira laakiin mar wixii kugu dhaceen taxadir maba yaala ma ogtahay wixiina vice versa ma kartay ra-asan cala caqab halka su-aal haddaan kaa dhex jiriyo maadaama puntland maamulkii ugu horreeyay ee dhisnaa uu ahaa iyadoo aanan nidaam federaal lagu heshiinin amba sharciyadba aanay dhisnan xilligii hore ee teremkii madaxweyne xasan sheekh maamuladan kalena dabcan nidaamkii puntland un dhisma ahaan lagaga dayday mise laga jaan qaaday inay xilligan dowlad goboleedyada rabay aha waayeen oo dowladda dhexe si toos ah wadashaqeyntii u hagaagsanaan weyso ma loo qaadan karaa puntland oo hooyadii federaalka lagu sheego mar haddii ay leedahay ambaba ay tahay maadaama maamulada ugu horreysay federaalka ilaa iyo haatan aysan dowladda haynin marka madaxweyne xasan sheekh
اسمه مامو غولده نيكي غوهريه مدحيني غوهريه اي اساسي ما دامو ايهاي اما بلاوضي لكو سري دورشوين اي حلقاس هايين اسكو دي دورش عدي قفو حلقاس لسمين اي دعسوبين ومركي دنبا بوق نشي كدب لا ادي دورشا دي ددمان اساقو بلاوي مركا لأيغو اوكالا ملو قادن كرا مدحينو وحي اساقو اساسي مانتا انو قاتي كتاقيني هاي الان دولد دي كوريسي محمد عبدالله فرماجو نظام كاس أم بأون لسي جانقا ديو لكن يدو ما إهين مدي لكو ستين اسمها مامولا دا بطا سيها دانو إيرادو يعني مشكلة دان أساس كيلا أنا قبلي إن بغاثي كينيا وسمينا أي چارتر بنت لاند موقف يأي كو تاق نايت أي قولي كو تاق انتهي روها حتى ترمينولوجيا لو استعمال ايو استيت ايو مدحوين ان لو ييرو وامل قبلات منك مدح كان قرا ايو ايو واكو دغنيد ولا لغا دقاجين واي انا غدي واخا كو جيري او دستور كمركاس عرال ان اللي يراد او كسوداي ما عرفت ان حزبي مركاسي الله نحرست مرحوم محمد قير افرح الله يرحمه وزير ارمه غدان كوفر قلبت كنقدي ايوه هو دتك اد امنتيد اسيغه انت كريتيكه الفرح بدن حتى كدلتي مال قريا مس كدشاي مس ودشاي حتى انت وا لسكو قبسدي ما مامل غوبلاتك ما وها كميد نكوناي نين ودشاي مس منين كدشاي يا اي مس منين كدقبي يا مركا جان قلت وحيابه مركا بنت لاند ايدا مركا وحبا ودسنا حشمه غار اهنا وي لهيت وحي ايدا مركا قاس اد او دغتينا إن كلا وإن لم يدع أي أي غلط تركض سئل مر لوجو جبرك تو يرس أن حافظ على شركة لا بس سنة يبر أو يا كركا إن إسكو يستخدمه دولا ده صف كهرة إثيوبيا برنامج بيكل يا ده شارتر كأن كي وحوي يكل يا ده برنامج لقطة كل جرتا لنا عقل دولا الجيبوتي ده حبي أي ده أي حاجة ده وح كصعدو civil society قالوا ده مركز IB معرفة IB أفضل ده هاي وأي ده كي مالجرينا شركة international community أي أنا قالوا وتر أفرقوا هذا لك الآخر وحرم تنو الشيء اللي بس أنا كذب أنا عبد فارح دولة جيبوت وزير كأريمان دي بدأها من معرفة سين مسفين اللي يراد أي إثيوبيا وزير كأريمان دي بدأها سفيرة ده هذا هو أجيوه عن إثيوبيا الله مستعان دولة كينيا أمبassador أفي بأجيوبي سفير كو وزير كأريمان دي بدأنا كلونسون مزيوكوها جيبوتي ولا عليه انا ايغار علي عبد الفارح با وجوغي سفيرتي جيبوتي وا جوغين انت لو لانكا انا انت كدخهيا وغامي كوخيديه ايا ايغنا دولدهاسي كدخاي ولا وري بقيبته اي ايدا برامجك ايدا اي اخر ذاك مركا اي سو هيشي انا كان هيشيني اي يرادين علي عبد الفارح خير الله سيو ونوليه ما انت لا شيء ور ان لك اي الاد هيستين او ملين نويرنو انا لا سيزني ما دام انا ان سو هيشيني انك هدا هيشينيسين ربطوا شيء واحد هيشين مركا يسوي هيشين واحد كسو هيشين أنا كمان نقام وأنا بسمع مرد هيشين وهي غضبدي وهي لسه أصين كرو سيدي أنا يهرت حرجة جب واحد ما هو اللي بنا واحد أور ربي أي واحد اللي هلا قدر يا هرمونيزيشن واحد اللي هذا لسه مي انترناشونال كوميونيتي غلطي ولاتي سيفل سوسايتي أهين أنا وهي إس آر آر سي أي ولات برو لنا إثيوبيا كإيمانين gurubki kala keenay na kuuru qolo la baxday oo ayaga markii dambena G8 la baxay ayana gurubkooda ayana ila amaarta ayana ay ka soo gashadeen waxa soo jacburka ah ayaa sa ila ay hadda dastuurkeena ay ku qasay heshiis neewal boo baaragtay adiga waxa aad rabtid qaam waran baartay la isku daray wataraab oo sanjabiil arabta ma dhigi jirna waxa soo isku dardarsan oo mar barda ayay waa lagu liqa ayaa lagu soo qaatay meel lagu kala haadiyo lagu kala hufay ma jirto waay fahmi soo arimay dadka markii dambe Soomaaliya dulmi ku sirta Soomaaliki waa markaasi dowlad lagu dhisay 4.5 awl ba iska ahayd sida aad sheegtay oo kharayan oo dulmi ka wada buuxo waxaasa adiga lagu soo socday oo sharci oo jiis ah ma garti ya sharci baarlamaanka anoo ka hadlaa baa sharci jiis lagu ma socon kar laakiin lug jiis waa lagu socon karaa ya sharci jiis lagu soo socday dadkeena marka waxa waa nidaamkii dowladnimada shacabka la soo fahamsanayn oo nin walba qofkiisa u taageerayo qofkii la hadli karo ninkii la mari karo iyo ninkii indhihiisa laga baqayo heerkan marka maamul goboleed maanta isuma arkaan maamul goboleed dowladdu isku arkaan dowladdu isu arkaan waxaana ma aha federal qaab dhaqanka jir waa confederal marka dowladda dhexe iyada in la wada hoos imaan laga dambeeyo way
dowladdi ayada isu dhiibtay maamul goboleed doorashadii dadan waxa isoo sameeyay ma aragtay haddana taasay ayada aadana loo yeelin doorashada dhexe ee qof iyo cod say wax ku socdaan waa adag tahay ugu dambeyn dowladda federaalka maamulada ka maqan oo Puntland ay ugu horeeyso oo laba sano oo dowladda jirsatay inta ugu badan ba Puntland ay maqan sidee bay dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh ku soo celin kartaa adigoo si kooban u qeexaya marka waxa yiri wixii la tababaranayay maamul goboleedyadii iyo kulli naftarkooda siday u wada dhiseen asay kaliisadiin madaxweynuhu goorey madaxweynuhu farbaahansho maamul goboleedyo asaga uu islaa adiga baartay ka dambeynayaan ayaa lagu eedeynayo asay wixii laakiin wixii dhan markii dambe maxay noqdeen fakam calamtuhu rimaayata yiri maxaan baray sida fallaarta loo rido فلما اشتد ساعده رماني مركي اسيغا او تبر غلاي انا لو فلانتي او سوري دو غلاي مكرتيا وكم علمته نظم القوافي محام بري سيدا غبايغا لو تيريو فلما تعلم القافيه هجاني مركي اسيغا سيدا غبايغا لو تيري انا لو عاي او سو بلاوي مركا وها واي ما هو غبلاد يدي اي اي لو ديسي سي هب هزرت او اي سي فودود مكرتيا اي دولتي دخي كو سو جيستن مركا نكاستو مدحوينه كنقدو ام مدحوينه حسن شيخ كنقدو ام مدحوينه فور ذا فيوتشر نكي نقدو لما جيبه وحسوه اي اولاس مامو قبلت إلا اولا قصحو إنو فدرال يهي اي انا كون فدرال اهين او او كان نقود السيدة ما انت ما انت اتوبيا وإلا دهي كين يفدرال واي يرو كل يوض ان ما انت مدحوين اسكو دقن معرسة المامو قبلت يا ايه انت فريستين وحي قاتين وحلي يرادة كونسنس ودر اقل حل ودر اقل معلين معيتا حل هدو دي دي هاي مصر عنيس شكرا وكونسنس ayay isla gaari go'aankaasi baarlamaan ma dhihin consensus ay leeyihiin xukuumad ma arta intay soo diyaarisay sharci maamul goboleedyada ma dhihin magacyay la baxeen iyaga ma arta arintoodii mar qolo kala soo baxayso saamiley la yiraahdo qolo waxaa la yiraahdaa murashaxiin waxaas oo dhan meel ay dastuuriyan oo nidaam sharci waafaqsan ma jiraan waxaas oo meel carqalad ku yihiin dowladdii dhexe hadda marka doorashadii ma dowladda dhexe maamulayso iyo waxaa la isku haystaa doobraha dowlad goboleedyada ma ku leel meeshay macbartay macbuul ugu dhimataa la yiri dadkii ayaga ee sida ay usoo maamulatay ee rabtay shalay haddana waxa waaye sida ayada ay ku taamayso in ayaga looga dhex baxo odayaashii dhaqankane oo shalay oo ayaga qabaa'ilka ayaga ee uu ahaa hormuudne culayskoodii oo ayaga la yaraysanayana iyagana way wataan ma garsiya marka ilka abeesa hooseay ka xidhiiran waayahay brofesor maxamed cumar dalxa oo arrimo kala gedisan aanu su-aalo ka weydiinay ayuu ahaa martina inoogu ahaa studiyaha koowaad ee shabelle xarunteena magaalada Muqdisho.